qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceer Gabo maanta warbaahinta qaarkeed kula hadlayay gudaha magaaladaasi ayaa qaylidhaan ka diray dadka ay abaaruhu naafeeyeen ee deegaanka degmada Ceer Gabo, kuwaas oo ay sheegeen in aan ilaa iyo haatan wax biyo ama baad la gaarsiin tan iyo intii xukuumadda Soomaaliland gurmadka abaaraha ka bilowday deegaanada iyo gobollada Soomaaliland. Waxayna sheegeen xildhibaanadeen in qaar ka mid ah dadka abaaruhu saameeyeen iyagoo biyo la'aani waddo soo galeen gudaha magaalada Ceer Gabo si ay biyo uga helaan halkaasi. Xildhibaan Maxamed Warsame Xirsi iyo xildhibaan Cabdi Cabdullaahi Dalab oo arrintan abaaraha ka hadlaya waxa hadalladoodii ka mid ahaa: waxaan halkan baaq uga dirayaa awalan marka hore dadka muslimiinta ah, waxaa jirta abaar baahsan. Abaartaas Ilaahay subxaana wa tacaala ayuun baabi'in kara. Marka baaqayga koowaad waxa weeyaan dadku inay Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenaan, Ilaahay baryaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ay awalan isu dhiibeen. Maanta abaar baahsan baa dalka haysa. Intii wax heleenna way xaaluftay oo culays fara badan baa qabsaday. Waxaadna moodaa labadii meelo, labadii koone uun, koonihii galbeedka iyo koonihii bariga ee markii ugu horreysay abaaraha ba'anay ay ka jireen, in weli ay xukuumadda iyo dadkii muxsiniintaaba ay ku foororaan. Xukuumadda de waxaad moodaa jiidihii dhexe inay ka dhaga adeegsan tahay oo koonayaashu inay u aroordayso. Xukuumadda waxaan leenahay u dadaala dalka intii buur ka soo jeeday way xaaluftay. Buurtii oo markii dambe roobabku ay ku dambeeyeen iminka way xaaluftay. Marka waxaana loo baahan yahay in meelaha muhiimkaasi abaarahan oo kale looga hortago waqtiyada soo socda, in meelaha muhiimka ee biyaha leh ee ma garanaysa ay daaqu dhulka uu ku hadho ku dhow in riigag laga qodo. Waxaan intaa ku daraya gobolka Beryahan waxaad maqlayseen in ma garanaysa ay dilalkii qaarkood la isku afgaran waayey, nabadgelyada lafteedu ay ma garanaysa ay khalkhal ku jirto. Xukuumadda waxaan leenahay ha u dadaasho nabadgelyada. Shacabka reer Soomaaliland waxaan leenahay ha u dadaalaan nabadgelyada. Reer Ceer Gaabana waxaan leenahay nabadda aan ilaalino. Halkan waxaanu shirka jiraad ugu qabannay in aanu baaq cod dheera gaarsiino. Marka hore aanu barino Ilaahay oo aanu barino inuu na soo waraabiyo iyadoo waddanku ay ka taagan tahay abaar baahsan oo iminka wada saamaysay. Marka hore way kala yareed oo xoogaa way kala furooneed, iminkasi dadkii way wada gaadhay. Marka waxaanu baryaynaa marka ugu horreysa Ilaahay baan baryaynaa, mar labaadka waxaan baaqalkan uga diraynaa dadka muxsiniinta ah ee Ilaahay wax siiyey, in dadka abaartu ku dhacday ee biyo la'aanta ee ka soo yaacay iminka miyigii iyagoo doonaya biyo, waddanka xaalufna waa ka jiraa. Biyaha dadku waxay ku shuban jireen baraago iyo ceelasha barbaqadeeda ahay gacanta lagu qoday, kuwaasna waa duuleen. Baraagina biyo waa ka dhammaadeen. Dadkii miyiga joogay xoolihii markay waayeen waxay wax kaga iibsadaan oo biyo u siiyaan, waxay u soo carareen magaalada. Waxaanu leenahay dalka abaar baahsan baa ka jirta, gaar ahaan iminka. Waxaanu leenahay gobolka Sanaag magaalada madaxda Ceer Gaabo waxaa ka jira biyo la'aan, xaaluf. Dadku waxay u baahan yihiin intaa kulo. Marka hore Ilaahay baan u baryaynaa, mar labaadka waxaanu leenahay dadka halala soo gaadho biyo. Ma haystaan biyo iyo baad midna. Marka waxaanu leenahay xukuumaddu indheheedu ha soo eegeen baribar, hadda ha soo eegeen oo aad iyo aad ha u eegeen. Haddii markii hore abaartu ay ku badnayd galbeedka, dalkii isku mid buu soo noqday. Waana ka sii daraya. Waxaanu leenahay ha la soo gaadho dadka. Allaah jabiye abaartan iyo biyo la'aanta ka jirta deegaanada iyo gobollada Soomaaliland ayaa haddana marba marka ka sii dambaysa waxay ka cusboonaanaysaa goobo horle. Abdiraxmaan Axmed Ilsar, Telefishinka Caalamiga Star, magaalada Ceer Gaabo.